Soomaaliland waxay mar kale shaacisay tirada 19 kiis oo cudurka coronavirus oo laga helay deegaanada Soomaaliland. 19 kaasi qof ee laga helay xanuunkaasi COVID-19 ayaa 12 kamidii waxay yihiin rag halka 8 kamidina ay yihiin haween. Sidaasna waxa warfidiyeenada u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyi. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay 19 kaasi qof ee laga helay xanuunka COVID-19 in laba kamidii ay geeriyoodeen labadaas qof oo ku kala sugnaa magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa. Maanta waa sabti, markaa waxaynu halkan bulshada kula wadaagaynaa 8:40 saacadood ee u dambeeyay, waayo maalin Jimca ayaa ku jirta. Awal waxaynu la wadaagi jirnay 4:20 saacadood ee u dambeeyay, laakiin maanta waxaynu bulshada la wadaagaynaa wixii soo kordhay 8:40 saacadood ee u dambeeyay. 8:40 saacadood ee u dambeeyay waxaa soo kordhay bukaanno ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 8:40 saacadood ee u dambeeyay. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan 78 qof ayaa laga helay xanuunka. 19 qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa 4 qof, 50 ilaa 60 jir waa 6 qof, 60 ilaa 70 jirna waa 5 qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, 6 qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxa ku jira 6 qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. 6 qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka midihi waa rag, halka 8 qof oo ka midihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay 8. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa 8 qof, iyada oo 8:40 saacadood ee u dambeeyay ay dhimashada ku biirtay 2 qof. Waxa iyaduna tirada shaybaadhka guud loo sameeyey kor ayay u sii socotaa, waxaanay maraysaa 586 qof oo laga qaaday shaybaadh, iyada oo aad arkaysaan in muddadii ahayd ilaa 7 ama 10 cishee mishiin ku shaqeynayay laga qaaday dad ilaa 400 oo qof iyo ka badan ah. Waxay iyaduna si habsamiya u socotaa hawlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku ee lagu eegayay dadka inooga imanaya xuduudaha kala duwan ka soo gelaya, iyaga oo la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga goosheysa Soomaaliland iyo wadamada ay jaarka yihiin. Dadkii ugu dambeeyay ee 8:40 saacadood ee u dambeeyay laga eegay calaamadaha xanuunkuna waxa ay marayeen 4,841. Waxaa sidoo kale iyaduna socota hawlaha uu qabanayo call centerku, iyada oo 8:40 saacadood ee u dambeeyay ay soo garaaceen 25,000 oo qof. Tirada guud ee karantiinka ku jirta waxay maraysaa 70 qof, halka tirada dadka xirfadlayaasha ah ee isku diiwaangeliyey in ay si mutadawacnimo ah ugu shaqeeyaan waddankoodu ay maraysa 795 qof oo mutadawiciin caafimaad oo xirfadaha kala duwan leh oo isku diiwaangeliyey inay qayb ka noqdaan haddii loo baahdo inay dadkooda hagarla'aan ugu shaqeeyaan. Tirada guud ee dadka laga helay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa noqonaya 780, halka 8 kamid ay ka bogsoodeen.
سيدنا يوغير يودين هالكا كوبية تطبات تنقفنا ايها تنقبان اما بايلين وليهين حنون كوفيد 19 ايدروس محمد عينان قبشوك هرقيسة.